قدوميها كودة شركتها تابشيل كروب حاجي محمد سعيد تعالي هي سر رسمية حريقة وغجري ببريج عصرية وشركتها تابشيل كير كليسي مقالة بروحو اي حرونتو قبل كوتوغلير ببريج كنو اي بلشدة بروحو بايه وينوقبين ايام مناسبة فروتان كيسا وحكسو قيب كلي معاملك قبل كوتوغلير كتقمد بروحو معاملك شركتها تابشيل كروب اللي بانو اي مرج شرف كلي وحانا وغهرين بحل كاسكة حلي معاملها شركتها تابشيل كروب قبل كوتوغلير marka koobaad ilaahay waa mahad leh ilaaha bariishka inoo dhameystiray inta ka dib waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha ama chairmanka dabshiil group maxamed saciid u caale alxamdulillaah rabbil alamin ilaahay isagana miisaanka xasanadka ugu daro hadii aan ku yara noqdo taariikhda in ama sida ay ku bilaabmay bariishkan in la dhiso markii ummadu ama gobolka dad kamida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno ayaa shirkadu ama haajigu gartay in uu bariishkan sameeyo markaa isagu waxa uu ka fikirayay wadalugeed oo dadka inuu deed dadka uu qaadayo in uu u sameeyo bariish markaa bariish wadalugeed ayaa meesha laga sameeyay bariishkii labaad oo isagana isla laagtan oo afgooyaa markii la sameeyay ayaa fikirkan uu yimi mid macal gawaadhidu mari karayso in la sameeyo dabatena briiskii labaad oo halkan afkooye laga hirgeliyay ayaa sidan oo kale loo sameeyo mid macagawaadhidu marasa laga dhigay markaas ayaa haddana hindisii in kan hore wadalugeedka la burburiyo oo kan labaad ee macagawaadhidii macadadkii maray karayaan inaanu sameyno aynu hirgelinay ilaahayna way noo dhameystiray alxamdulillaahi rabbil caalamiin kiistooda waxay iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo mudan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadda furitaanka bridgekani waxaanay dhammaantood si ballaadhan ugu mahadnaqeen mulkiilaha shirkadda dahabshiil xaaji maxamed saciid ducaale dhismaha bridgekan uu ka hirgeliyey magaalada burco sidoo kalena waxa ay ku bogaadiyeen dadaalka uu mar kasta ku bixiyo horumarka guud ee dalka jamhuuriyadda somalilan ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan aynu mahadnaqno waxaynu mahadnaqaynaa shirkadda dahabshiil group iyo maxamed saciid waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyno haysatay runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu daayay ee xaajigu magaalada uu joogay maxamed saciid ee subaxdii bariishkan uu ku dhawaaqay waxaan ku tukaday masjidulhuda laba saacadood iyo afartan minir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 oo gaadhi iyo dhowr 400 oo tigood oo ay nagu qaadatay laba saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan marka runtii farxad bay u tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dadweynaha reer Burco bariishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda dahabshiil group ay dhistay waxaan leenahay ganacsatada kalaanaha ku dayato ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro maxamed saciid iyo shirkadda dahabshiil group iyo inta ka qayb qaadatay anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada runtii farxad iyo dareen gaarabay maanta arrintan inoo samaynaysaa bariishkan maanta xarika jirkiisa la joogo annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baanu ganacsada maxamed saciid iyo shirkadiisaba aanu haynaa siduu noo garab qabtay codsiyada aanu ula tagno iyo waxtarka weyn uu nuugu gacansi aad iyo aad baanu ganacsadaha ugu mahad celinaynaa shirkadaha kalena intaa legina ku daydaan baanu ka codsanaynaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga awlaadda ubadka iyo arsaaqada iyo maalkaba ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo aakhirana ilaahay subxaana wa tacaala filjanna aanu kuugu ducaynay dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado maxamed saciid ilaahay ha barakeeyo ubadkiisa ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa ilaahay ha barakeeyo ee burco maanta ducaana naga rabaa maanta maxamed saciid maxaa tiraahdeen maxamed saciid maxaa tiraahdeen shirkadiisa maxaa tiraahdeen dahabshiil maxaa tiraahdeen maanta laga bilaabo briijka waxaa la yidhahdaa dahabshiil briij baa la yidhahdaa soo sidaa maaha bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad baa u mahadsantihiin briijkani briijkii ugu horreeyay ma aha dahabshiil group uu maanta uu ka hirgeliyo degmada burco ee gobolka Togdheer waxaan leenahay xaaji ilaahay oo ku barakeeyo adiga shirkadaadaba waanu kaaga mahadnaqaynaa man lam yushkiri nnaasa laa yushkiri illah qofkii aan dadka u shukriyin ilaahayna uma shukriyo waanu kuu mahadnaqaynaa
وركود علينا وركوب علينا هبر عصوصنا معها دنت قود قودهان ما والبوحبوك قبطي لما تري كرو لما رسو كوبي كرو دابشير محاتنا علينا gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Dabshiil Group Haaji Maxamed Saciid Ducaale. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh halkan isu keenay nabadgelyada iyo nolosha fiican iyo cadaalada diirada ina haysa. Ilaahay baa horta mahadda leh. Dadka reer Barco runtii waa dad runtii wanaagsan, waa dad aan jeclahay, waa magaalada ku soo koray yaraantaydii markaan dhalinyarada ahaa. marka imika aan gabowo odayeebay inta burc aan joogay halkaa imika aan birirshan ka sameynay inta jeer aan lugeeyay daadku iyo biyahaas ay halkaa igu qaadan gaadheen tiro male marka horta magaalada waa magaaladaydii dadka reer burcaan aa kala saarina ilaa ka daraf ilaa ka daraf runtii uu dad waxla kala saaro ma aha aan hadalkaygu imika daa kaalmadaydu waa duca un dadka waxaan ugu ducaynayaa إن إلهي عافمات النسيو إن إلهي رحمات النسيو إن إلهي نبض النسيو بوحلة إلهي وحن إنتهي إنه حيصنو دارا لادير بين وضع حيصنا وإنه قرار إنه مقالا دين بجوغنو حل فوق ما إلهي حل فوق فوق ينو حل كاسو نين هندي نين هندي إلها إيا كي إنا حلا إنت كاينا حلا على تمرتا نو دوني چنو حلو جري بالكاسا تمرتو طالما حمرتي meel kale oo waxay maantana ugu arkaysaa waxaase horumar been deegaadhi inkastoo dee lixda sannadood baynu ka hadlayna ka hor weeye markaan ka hadlayna ay arrintu cayn ka ahay wa ilaahay mahadii ilaahay ahay nimcadaas inu ka baryanayo inoo sii barakeeyo umahad soomaaliya warbaahinta qaranka somaliland burco